barnaamijka cayaaraha b b c da caawa waxaan ku soo qaadan doonaa manchester city oo gurigooda crystal palace ay u adkaatay 3-2. waxaa ugu dambeysay palace oo city ka adkaato 1990-kii horyaalka ingiriiska yaa ku guulaystay. waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa liverpool oo hoggaanka qabsatay markay wolves 2-0 ugu adkaatay, tottenham oo kaalinta 3-aad soo gashay kadib markay everton 6 uga adkaatay, harrykanena 2 oo dhaliyay. waxaan kaloo ku soo qaadan doonaa man united oo 5 gool dhalisay kadib markuu ka tegay mourinho oo ole solskjaer oo la wareegay, mase laga raystay ma dhihi karnaa mourinho.